kusoo dhawaada qodobada ugu doorkama ka kalsan TV xulli ka idin kaga iimaanay studio kalsan xaruntiisa muqdisho warkana waxa idin akhrinaya aniga Cabdi Aasiis Cali Guuleeda qodobada daawan doontaana waxa kamida madaxtooyada maamulka galmudug ayaa war aad ka soo saartay xilka qaadistii lagu sameeyay madaxweynaha maamulkaasi galmudug Cabdi Kariin Xuseen Guuleed qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka galmudug ayaa waxa ay sheegeen in xil ka qaadeen madaxweynaha maamulka galmudug Cabdi Kariin Xuseen Guuleed qaar ka mid ah culimaadinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dalbadeen xildhibaanada Soomaaliyeed inay doortaan hoggaan daacada isla markaana iska ilaaliyaan masuq iyo waliba laaluushka xildhibaan deeg oo ka tirsan aqalka sare ee guurtida Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ku dhuftay qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliland isagoona ku tilmaamay abaartan inay tahay tii ugu xumeed ee abi soo marta deegaanada Soomaaliland maamulka gobollada dhexe ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay doorteen baarlamaan iyo waliba guddoon magaalada Dhuusamareeb akhbaraadka dibadda ee wakaalsan TV xilligan ugu door korona waxaa ka mid ah dowladda Pakistan ayaa waxa ay sheegtay inay tijaabinayso gandaalka ridada dheer oo nuclear xambaari kara daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona wakaalsan TV xilligan iminkana u diyaar garooba wararkaasi warar kale oo goor dhow idin soo tabiyo ka mid yihiin xubintii cayaaraha iyo weliba xubintii kalamaan xildhibaanada galmudug ayaa waxa ay sheegeen in xil ka qaadeen madaxweynaha maamulka galmudug kulan ay ku yeesheen magaalada cadaado warkan waxaa magaalada cadaado nooga soo diray wariyaheena saxnuuni axmed maxamuud oo cadaado ku sugan afar iyo konton mudane oo ka tirsan xildhibaanada maamulka galmudug ayaa waxay u codeeyeen maanta in xilka laga qaado madaxweynaha galmudug Cabdi Kariin Xuseen Guuleed xildhibaanadu waxay ku eedeenayeen madaxweynaha xil gudasho la'aan waxaana magaalada cadaado barihii dambe ka socday dooda mooshinka laga keenay madaxweynaha galmudug afar marka la eego tuhmooyinka dhanka ku takrifalka hantida guud ee dowlad goboleedka galmudug awood maroqsi iyo musuqmaasuqa ee uu ku kacay madaxweynuhu kuwaasoo liddi ku ah hanaanka dowlad wanaaga isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta halis la gelin kara jiritaanka iyo midnimada dadka reer galmudug shan xildhibaanadu waxay mooshin u soo gudbinayaan gudoonka golaha sharci dejinta kadib markii ay xaqiijiyeen in uu waafaqsan yahay qodobka 12 faqradiisa 2 ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug waxayna ka dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u horgeeyaan golaha sharci dejinta xareed Cali Xareed gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug oo shir gudoominayay kulanka maanta looga qaaday madaxweynaha galmudug xilka ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada codeynta waxaa saa inuu u soo gulaanadmay doodii madaxweynaha oo codkii kalsooni kala noqoshada madaxweyne Cabdi Kariin Xuseen Guuleed doodaasoo ay ku soo dhammaatay si jawi deggan oo aan lahayn isqaqabsi iyo buuq fadhigiisii afraad kulankiisii afraad xildhibaanada maanta halkan fadhiisayna taladooda guntanku wuxuu ahaa 54 qof waxaana u codeeyey mooshinka kalsooni kala noqoshada madaxweynaha 54 qof wax ka aamusay iyo wax diiday intaba ma jiraan sidaa la socotaan kalfadhiyada soo socda ayaan ku magacaabi doonaa guddi doorasho oo heer madaxweyne ah waxaana ku siisami doona inta madaxweyne kale aan ka dooranayno madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Xaashi ayaa hawshaas kusimo ka sii ahaan doona inta madaxweyne kalena aan ka dooranayno dhanka kale madaxweynaha galmudug Cabdi Kariin Xuseen Guuleed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay mooshinka laga keenay iyo xilka qaadista maanta ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaankiisa saxnuun axmed kalsan TV cadaado xilli qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka galmudug ay sheegeen in ay xilka ka qaadeen madaxweynaha maamulka galmudug Cabdi Kariin Xuseen Guuleed ka oo ay sheegeen in xilka qaadeen kadib markii ay ku aadeeyeen inuu gudo waayay howlihii loo egmeeday haddaba shir jiraa'id ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho
madaxweynaha maamulka galmudug cabdi kariim xuseen guuleed oo ku sugnaan birihii ugu dambeeyaba gudaha magaalada muqdisho waxa uuna sheegay in arintaasi ay tahay waxba kama jiraan isla markaana waxa uu ku tilmaamay arin la yaab leh in xilligan la sheego in madaxweynaha maamulka galmudug cabdi kariim xuseen guuleed ay xilka qaadaan baarlamaanka xilli uu fasax ku kala maqan yahay haddaba kana gudoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug oo ugu horeeyay shir jiraayid uu ku qabtay magaalada muqdisho ka warbixinayo sharci ahaanshaha in baarlamaanka maamulka galmudug xilligan xilka qaadaan madaxweynaha maamulka galmudug cabdi kariim xuseen guuleed xilli baarlamaanka uu fasax ku maqan yahay sidaa darteed baarlamaanka maadaama fasaxiisa uu dhammaaday waxaan ku daray si ofishaal ah 45 cisho ayaan ku daray oo ka bilaabanaysay 5 January kuna dhammaanaysay 20 bisha February annagoo isle maaragtay intii ka horeysana waddankani dowlad ayuu yeelan doonaa xasiloonida in laga shaqeeyo oo la wada sugo oo maaragtay intii dowlad mustaqiliya ay ka dhalanaysana hadda waxa weeye waa munaasab gobollada kaleeta dowlad goboleedyada dowladda hoos yimaada federaalka ahna kama jiro baarlamaan shaqeynaya iyo howl ka socota ma jirto kulli waxaa gacmaha la isugu geeyey sidii loo heli lahaa dowladdan dhexe ay lugaha u istaagi laheyd annaguna waxaan ka mid nahay maaragtay dowladda dhexe oo dowladdeenna waxay hoos tagtaa dowladda dhexe sidaa darteed sida dastuurka uu qabo iyo sida xeerosaadka uu qabo ayaan u soo daliiliyey waxaa kaleetoon rabaa inaan ka hadlo oo aan si ofishaala uga hadlo guddoomiyihii wuxuu joogaa oo baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug wuxuu joogaa waddanka anigoo waddanka joogo guddoomiyihii ah qoraalna ka soo saaray isla markaasna in cid kale ay baarlamaanka furto sharci ma ah sharcigu waxa weeye guddoomiyaha inuu baarlamaanka furo asagaana xiri kara asagaana furi kara mar haddii guddoomiyihii uu joogay aanu furin oo markii horena uu xiray ma aqoonsan karno in maaragtay cid kale ay furto oo baarlamaanka ay furto geesa kalena madaxweynaha maamulka galmudug cabdi kariim xuseen guuleed oo shir jiraayid ugu qabtay saxaafadda gudaha magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadista lagu sameeyo inay tahay arrin la yaab leh waxa uuna tilmaamay in xilka ay ka qaadi karaan oo keliya markii baarlamaanka uu ka yimaado fasaxa isla markaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilka qaadista ay ku timaado hab sharci ah sida halkuu dhigay haddaba kan cabdi kariim xuseen guuleed oo saxaafadda shir jiraayid ugu qabtay gudaha magaalada muqdisho oo faahfaahin ka bixinayo xilligan sida uu arko in xilka ay ka qaadeen xubnaha ku shiray magaalada cadaado ee ka tirsan baarlamaanka maamulka galmudug waxaan rabaa inaan runtii meeshaan ka caddeeyo baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waa dowlad goboleed ku dhisan sharci iyo dastuur dadka reer galmudug ay samaysteen maamul ka dhisanna sharcigaas iyo dastuurka ayuu ku shaqeeyaa asaguna ku dhisan yahay hay-adaha kala duwan dowlad goboleedkana sharcigaas ayay ku shaqeeyaan qof walbana waxaa laga rabaa inuu sharcigaas iyo nidaamkaas aan samaysanne uu ixtiraamo oo u dhowro baarlamaanku waa hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda waa hay-adda sharci dejinta ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin ayay naga mudan tahay qaab hay-adaha dowladda u wada shaqeeyaan waa jiraa baarlamaanku wuxuu leeyahay kalfadhiyo rasmi ah oo uu shaqeeyo ayuu leeyahay sidaan hadda kulley ogahay ama dhammaan bood ogtihiin kalfadhigii rasmiga ahaa ee baarlamaanku wuu xirnaa waan xiranyahay guddoomiyaha baarlamaankuna 5 bisha ayuu wuxuu soo saaray statementi uu kala fadhigay 45 casho uu dib ugu dhigayo ayuu soo saaray marka saa daraaddeed kalfadhi baarlamaan oo furnaa ma jirin nambarka labaad xaruntii baarlamaankana wax shir ah oo ka dhacay haba yaraatee ma jirin midda saddexaadna guddoomiyihii baarlamaanka oo ah ninka mandatka u leh baarlamaanka inuu kulamadiisu isugu waco oo isugu yeero gurmadiisana guddoomiyo asagana shirkaas iyo waxaas kama qaybgelin mana shuqulna kuma lahayn sidaa daraaddeed waxaan u arkaa arrinta hadda cadaado ka dhacday inay tahay wax sharci darro ah wax fowdo ah wax loola dan leeyahay in galmudug iyo maamulkeeda lagu dumiyo meelo kale iyo goobo kalena laga soo abaabulay ayaan u arkaa aniga sharciga kama weyn maxaa yeelay sharciga wakiilay ugu doortay baarlamaanka galmudugna kama weyni maxaa yeelay waa kii doortay laakiin waxaan rabaa in baarlamaanku uu asaga sharciga ku socdo
waxaan rabaa baarlamaanka inuu sharcigaas ku shaqeeyo uu ku shaqeeyaa baarlamaanka sharciga uu ku shaqeeyaa runtii waxaan u arkaa dadka halkaa ku shiray meel maqaayad ah oo ka mid a magaalada maqaayadaheeda inta la tago inuu yidhaahdo maaragtay qofii walaan xilki ka qaadnay waxaan umaleynaa nidaam iyo sharci adduunyada dhigaayo inaysan jirin waxaas marka wax fawdo ah oo waxba ka jirin oo xukumo jiraana ayaan runtii u arkaa kuna tilmaami karaa waxaan rabay marka dhammaan dadweynaha soomaaliyeed iyo kuwa reer gamuud iyo dowladda federaalka iyo cid walba inaan arrinta ayadaa u sheego in waxaas inuu yahay war lagu qoslo oo aan runtii wax sharci ah iyo wax midki ah oo raad ay ku leedahay aysan jirin maamulka galmudugna runtii uusan arrinta ayadaa aqoonsanayn maxamed cali america oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee soomaaliya ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilkaas inuu wax ka qaban doono sidii uu sare u qaadi lahaa waxbarashada ardayda soomaaliyeed iyagoo aana waxbarasho ku haysan gudaha dalka soomaaliya xilli uu booqday iskuul ay wax ku bartaan arday dhigata si lacag la-aan ah gudaha magaalada muqdisho warkan waxaa magaalada muqdisho noogu diyaarisay islamarkaana eegaysa wariyaheenna faadimo sheekh cabdulaahi aadan ambasador maxamed cali americo oo ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada dalka soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tagay dugsiga sare hoose dhexe ee yaasmiin dugsigan oo asaga musharaxa laftirkiisu uu aasaasay oo ah dugsigan oo musharaxu uu aasaasay oo si lacag la-aan oo boqolaal arday soomaaliyeed ay wax uga bartaan ayaa waxaa marka uu booqanayay ardaydaasi uu kula dardaarmay inay si wanaagsan waxbarashadooda u adkeeyaan isagoo sheegay in iskuulkaasi la ballaarin doono qaar ka mid a maamulka iskuul iyo ardayda ayaa musharaxa uga mahad celiyay booqashada iskuulkaasi uu ka tegay maxamuud dufa oo dartamaya oo dhigta dugsiga dugsiga hoose dhexe ee yaasmiin intuu ku yaala arfiid waxaa loo fari sababta loo farxay tahay ya sababta loo farxay tahay in wax lagaa meeqa maadaa qaadataa ya meeqa maadaa qaadataa lix maado wax ka sheeg ya maxaa ka mid ah soomaali ko xisaab carabi dhammaan waa idiin salaamo ardayda macalimiinta maamulayaasha dhammaan salaanta muslimka lagu salaa asalaamu calaykum waalaykum salaam waxaa aniga magacayga faadun maxamed abu kar ah galaas sideedaad ah madadee qaadataa madunkii qaadataa siyad todoba maadaa qaadaa waxaa kamid a caafimaad ingiriis carabi tarbiya iyo soomaali iyo maad oo xisaab ah ambasador maxamed cali americo asna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa ardayda soomaaliyeed kula dardaarmay inay waxbarashadooda ku dadaalaan islamarkaana u ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono waxbarashada dalka haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada dalka soomaaliya maanta markaad dhegaystay waxbarashadooda weliba gabdhaha ay ku badan yihiin maasha allah sharafa ay tahay waxaan rajeynayaa inay kuwo kalena halkaa yimaadaan iskoo kale insha allah tacaala waan weynayn doonaa ayagana waxaan ku baraarujinayaa in wax la barto waxbarashada muhiim waay marka wax la barto ayaa horumar la gaaraa marka mar kale aadaan idinkaga mahad celinayaa sharafa ay tahay mar kale wax hala barto hala barto diinta hala barto hala barto waxbarashada kale hala barto insha allah tacaala waa badanna iskoolkan waa la weynayn doonaa marka waa mahadsantihiin ay ardayda ka hadlaa faadimo sheekh cabdullaahi aadan kalsan t v muqdisho maamulka gobollada dhexe ee dhuusamareeb ayaa waxay doorteen baarlamaanka iyo guddoonka cusub ee maamulka gobollada dhexe sida warkan magaalada dhuusamareeb nooga soo diray wariyaheenna cabdijamaal macalin axmed kadib in muddaha oo degaanada gobollada dhexe ee dalka soomaaliya uu ka shaqaynayay maamulka gobollada dhexe ayaa markii ugu horreysay uu yeeshay golo baarlamaan waxaana golaha baarlamaanka ee maamulka gobollada dhexe uu yeeshay ka kooban yihiin ilaa iyo 65 mudane oo baarlamaan u noqonaya maamulka gobollada dhexe waxaana guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka gobollada dhexe loo doortay saadiq sheekh yuusuf sheekh ibraahim oo hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobollada dhexe maalintii 15-tan xilka uu ka qaaday madaxweynaha maamulka gobollada dhexe sheekh maxamed shaakir cali xasan waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay cabdulaahi gurey oo sidoo ka tirsanaa maamulkii hore ee ahlusunna waljamaaca gobollada dhexe waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka maamulka gobollada dhexe loo doortay sheekh saciid maadax oo isagoo in muddaha kasoo mid ahaa culimaudiinka gobollada dhexe ee dalka soomaaliya kulanka oo soconayay muddo saacad aad u dheer ayaa markii ugu horreysay baarlamaanka markii la ansixiyey lana dhaariyey
يا مركو جوري سي بارلمانكا مركي لاغودار يا كتاب كقرانكا وحاي غوبتا كودورتين شركودون كاسوي ودورتين شاعر شيقو محمد او سو كميدها قربا جوكتا مامول كان ينتو جري كلا شقينيسي قداها دالكا يدبدا وحايسو كلا ينا لغو دورتا يحمنك لو قديا او لشقيني شاعر شيخ محمد انتا كدي با ايا ساعدا مركيا هايين قدون كا بارلمان كا ينودين قبا قابادا كنواقستا قدوميها بارلمان كي كوحيقين نديسا ايا اسلام داشا لوغا دواقا يسيقعان ايا اسلام داشا لوغا عودا يسيقعان تاقا صادق شيخ يوسف شيخ ابراهيم انو نقود قدوميها بارلمان كا مامول كا قبلا دح halka gudoomiyaha kuxigeenka koobaad ee loo doortay Cabdullaahi Guray oo isagoo hore uga tirsanaa maamulka Ahlus Sunna in muddo deegaanada ka soo jiray kana ah gudoomiyaha kuxigeenka koobaad ee golaha aftalada asoo kaleysna goobta gacanta lagu codeeyay Sheikh Saciid Madaxa waxana u dhacday doorashadu sidatan waxaan uga horeyntii goobta ka hadlay shaaciir Shiiqo Maxamed waxana uu goobta ka yiri sidatan markii loogu dhawaaqay inuu noqdo shir gudoonka golaha baarlamaanka dhisayay xildhibaanka ka mid ahnaay waxaan horeeyay waa shaqsi ayuu waxaanu in aan ka turjumno dadkii aan daaranay daqiiqada koob taasoo ku saleysan in aan cadaalad farna ku saleysan in aan xaq soorna ku saleysan in aan ilaalinno sharciga iyo dastuurka halka aan u gaarin in aan u aaminay in aan si habsami ah xilkasnimo u gudanno madaba shir gudoonka la sameeyay khutbayinka kooban waxa halka ka soo jeediyay xubnihii sharaxna waxaana guud ahaantooda ay codsadeen in codka la siiyo halka kadib markii kala guuleysteen ay isugu bogaadiyeen xilalka ay kala heleen waa kuwan madaxda ku guuleystay golaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe oo kala ah Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahin Cabdullaahi Guray iyo sidoo kale Saciid Madaxa dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena waxaan kaga mahadcelinayaa waan gudan doonaa insha Allah xilkaas aad ii magacowdeen xilmaanta aan ka guuleystay ee ii mahadcelinaya sawir ku hayo toban jeer baan mahadcelinayaa dhammaantiin dhammaantiin waxaan ballan qaadayaa sida cadiiba ku jirto faaligaanta karaankayga oo karnimadeeda ah inaan xilka lagu doortay ku shaqeeyo wixii anigu aan karin in weydiinaysaan ilaahay inay weydiinayo maahan waxa Soomaaliya ka jira ee doorashooyinka lagu tilmaamo doorashadaani la mid maahan haddii ay jirtay doorashada adduunyada lagu socodsii jiray oo maal lagu socodsii jiray waa ka duwantaa middaane haddii ay jirtay mid la isgadanahayay oo corruption iyo khiyaano lagu wadi jiray tani waa ka duwantaa taariikhda baal dahabay ka galaysaa dad ayaa ku tashaday deegaan ahaan iyo dunya ahaan iyo diin ahaanba u tashaday inay dadkan yihiin Abdijamal Maalin Ahmed Kalsan TV Nusa Marhab kalfadhiga baarlamaanka maamulka gobolada dhexe kulankiisii labaad ayaa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxana baarlamaanka ku shiray xaruntooda magaalada Dhuusamareeb ay kaga hadleen ajendahooda saddex qodob oo kala ahaa isbarashada maraysha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada oo maamulku ka arimiyo iyo xero hoosaadiye ay sameysanayaan wadaniyasha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe kulanka oo muddo saacadaha soconaya kadib ayaa waxa la hadlay warbaahinta mursal Sheikh Maxamed Yuusuf Xeefo oo ka mid ah maraysha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe oo soo jeedinaya taariikh nololeed ee maadaama gudoomku soo jeediyo qodob ee ahaa in la isbarto ee waxaan ku bilaabayaa isbarashada magaciiga magaciigoo dhameystiran waxa la yiraahdaa Mursal Sheikh Maxamed Yuusuf ee waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud ee waxaan dhashay 1990kii ee waxaan waxbarashadeeda qaybta dugsiga quraanka ku bartay gobolka Galgaduud qaasatan degmada Gurceel sidoo kale waxbarashada dugsi hoose dhexe sare waxaan ku bartay gobolka Galgaduud degmada Gurceel gaar ahaan iskuulka loo yaqaan Al-Maamun Al-Maamun Primary Secondary School oo aan uga qalinjabiyay ee waxbarashada jaamacadda heerka koobaad waxaan ku soo qaatay dalka Yemen jaamacad la yiraahdo Ahqaf
waxaan ku soo bartay maamulka iyo maaraynta qaybta labaad oo master degreega loo yaqaana waxaan kusoo bartay dalka yeman dalka uganda caasimada kampala jaamacad ku taalla oo la yihahdo kampala university waxaan ku diyaariyey siyaasadda iyo xiriirada caalamiga ah sidoo kale intaan uganda joogay waxaan diyaariyey dhowr post graduate oo ay ka mid tahay xiriir wanaagga iyo hogaaminta dhanka shaqada waxaan kasoo shaqeeyey jaanibyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ururada bulshadu waxaan xilli guddoomiye ka ahay urur ka shaqeeya horumarinta deegaanka oo la yihahdo galgaluud social development oo ka shaqeyn jiray deegaanada galgaluud ka shaqeyn jiraan ka ahaa xibar guddoomiye ka ahaa kadib waxaan usoo wareegay majaalka siyaasadda ama dhinaca siyaasadda waxaan xogeeyaha arrimaha bulshada iyo bini-aadanimada ka noqday maamulkii ahlu sunna wal jamaaca si taa lamida waxaan noqday afhayeenka maamulka afhayeenka guud oo maamulka waxaa mar kale madaxweynuhu magacaabay agaasimaha waxbarashada dowlad goboleedka gobolada dhexe ugu dambeyntii shirka waxaa soo afjaray guddoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe saadiq sheekh yuusuf sheekh ibraahim waxaana uu warbaahinta la wadaagay shirkooda maanta waxyaaba ay uga hadleen gobolada dhexe kalfadhigoodii labaad waxayna uga hadleen ajandahoodii qodobadan halkan ku jooga ajanduhu noqday qodobka koowaad waa inay sameeyaan isbarasho oo ruux walibaba uu sifihiisa meeshan ka akhriyo si dadkaana ay si fiican kugu bartaan intaas dabadeed guddoonku haddana wuxuu faray xildhibaanada in ay soo hogriyaan qodobo in ay usoo gudbiyaan guddoonka meelaha ay ka yimaadeen sida abaaruhu uga jira si ay ugu gudbiyaan xukuumadda awooddii ay tabartoodu tahayna ay wax uga qabtaan baarlamaanka guddi hoosaadyo ka shaqeeya dhexdooda ayaa ahaa iyadana saas baa hadda lagu baasgareeyey in baarlamaanku uu samaysto guddi hoosaadyo oo la jaangooyo markii la dhisaana saxaafadda waxaan siin doonaa sida ay u dhisan yihiin cadadkooda iyo guddoonkooda ay hoosaad leeyihiin iyo qaabkay u wada shaqayn doonaan in sha allahu tacaala maanta oo taariikhi ah shirkii maamulka gobolada dhexe in muddaa soo jiray waa markii ugu horreysay ay baarlamaan yeeshaan ayadu ahayd maalintii shalayto markii ay baarlamaankoodu doorteen guddoonka hogaami lahaa iyo xubnaha baarlamaanka oo gaaraya 65 xubnood oo noqonaya baarlamaanka maamulka gobolada dhexe kuwaasoo isla markiiba goobta ku doortay guddoonkii hogaami lahaa cabdijamaal macalin axmed kalsan tv dhuusamareeb daawadayaal waxa inoo soo socda qaar ka mid ah wararkeenna dibadda iyo xubintii cayaaraha balse iminka waxaad ku soo dhowaataan warar kale oo dheeraada oo wariyaasheena ku sugan gobolada dalka iyo daafaca caalamka aynoo soo kala direen xilli ay jiraan abaaro saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ku nool tuulooyin hoosaga degmada caabud waaqi iyo nawaaxigeeda ayaa guddiga isku dabaridka kaalmada abaaraha ee beesha sida ay booqdeen deegaano ugu daran sida halkaasi ay u soo ogaadaan xaaladda dhabta ee ka jirta iyagoo sidoo kalena gaarsiiyey daawooyin waa kan doctor bile salaadiini oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka galmudug iyo qaar ka mid ah xubnihii la socday oo ka warbixiyey kormeedkooda galmudug oo teritoriyada cabuud waaq iyo balanballe iyo tulooyinkuudu iyo dhabad iyo intaa iyo mangeelle kulli ka shaqaynayay baan ku samaynay saasoo macmiday abaartaasoo macmiday dhammaanba dadkii deganaa iyo dunyadii ku nool ay ku noolaayeenba boqolkiiba 70 xoolihi waa rumeen dadkii boqolkiiba waxay marayaan ilaa 50 iyo dintaan ciyaalka ahu 5 ciyaalka ka yaru aad bay u lumeen wa aad bay u lumeen oo qaar hadda dhintay oo gurida la ogyahay oo la xabaalay iyo qaar malnutrition systems ah oo mortality and morbidity systems ku jira hadda lebo wax la yihahda sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in lala soo gaaro wixii tabaruucaad ah oo gurmad ah oo dadkaas maadaama abaartu keligaya aydan haysan wadamo badan
قبسنا بحيلو يبن تيري السيربيت أو جوفمنت ها حتى أما أجنسيس ها حتى سيديون أجنسيس إنترنشنال إنجو هي لوكال إنجو أنا أجنس بقرصر مليون لين بالويت إن شاء الله. Guddiga isku dabaridka kaalmada abaaraha ayaa sheegay in dadkii ay soo arkeen ay ahayd xaaladoodu mid aad u liidata ayna ka codsanayaan hay'adaha gargaarka inay la soo gaaraan wixii kaalma ah. Guddiga isku dabaridka kaalmada abaaraha ee degmooyinka Balanbale iyo Dayax oo loo yaqaan Basalaha Jabine waxa ay 17-dii Janaayo 2017 kormeer ku sameeyeen 250 tuulo oo ka tirsan degmooyinkaas. Intii ay kormeer socdaalkaas ugu magac daray socdaalka qiimeynta waxyeelada abaaraha, waxa ay guddigu ku soo arkeen indhahooda oo aad u fara badan oo ay abaartu waxyeelaysay dadka Soomaalida ah ee waxaysta iyo beesha caalamkaba ku dhiirigelinaynaa oo aan ku ugu baaqaynaa in ay kaalmo degdeg ah la soo gaaraan dadkaas toddobaad gudihii ay ka muuqato in nafta xoolahooda iyo ayagaba midna aysan ku sii jirin. Dhul fara badan baa ku soo marnay, markay gabi ahaan 250 tiilo bay noqotay markii aan xisaabinay xoolo aad u fara badan oo tabaalaysan oo daasan dadkiibaa xataa loo baqaya saacadda hadda. Waxaa loo qosanayaa ururada caadiga oo sida maxalliga ama localka ama internationalka dowladda federaalka iyo jaaliyadaha kasoo jeeda deegaankan dadkooda maanta haddaysan gacan qaban oysan gacmaanta u dhaqaaqin biri waxa weeye ayaga oo mucsir ah way jireen dad baa halkaa jiray baa la leeyahay. Qaar ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa sheegay in badan oo xoolahoodii ka mid a ay dhammaadeen, sidaa daraaddeedna ay ka codsanayaan in cid kasta oo muslima iyo hay-adaha gargaarku wixii kaalmaha ay la soo gaaraan. Toddobaata saacad baan lahaa, toddobaata weylu kama hari, weyli kama hari baaba iduhu laba tiro iyo konton bay ahaayeen, laxu kama hari, lax kama hari. Riyihii baa hadda sii wasleh, ummaddu marka waa ina wada mid, saasay ummaddu ku abaaraysan tahay. Deegaanka shiilmadow haddaan nahay annagu webi ma lihiin, badna ma lihiin, waxaa noo ahaa dhaqan adduunyada noo ahayd. Adduunyadeena 3 sano oo kaamil haysan arag wax roob la yidhaahdo, waxa weeye iyadaan ku dhaqmi jirnay. Hadday gacanta iyada ka baxdeen, markaa waxaa qalqiil ku jira oo khatar ku jira dadka ku dhaqmi jiray dunyada. tuulo waxaa la yiraahdaa Muqar, waxaa dega beesha Hawraarsame, oo waxa weeye ay isku darmadeen laba waxyaalood. Marka koowaad waxa weeye dadweynaha bay waxay la qabeen abaarta, marka labaad waxaa dheeri u ah baraka, waxa weeye meeshii ay waxay ahay kii xaynta haysteen waa dhaaftay. Waxaan codsanayaa waxa weeye dadka 300 oo qoys weeye, waxaan caalamka u sheegayaa oo dadka islaamka u sheegaya oo jaaliidaha waxa weeye dibadda jira u sheegaya oo hay-adaha maxalliga u sheegaya dadka dad abaaraysan weeye, waxa weeye adigu ay ku jiraan in loo gargaaro codsanaya. Bashiir Yuusuf Madaara, TV-ga caalamiga ee Kabsan, mudanka haldoorka abwaanada Soomaaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda Soomaaliland inaysan waxba ka qaban wax ka qabashada abaaraha ku dhuftay deegaano badan oo ka mid a Soomaaliland. Sawirkan magaalada Hargeysa nooga soo diray waliyaheena Axmed Saki Ibraahim. iyadoo xaaladaha abaareed ee ka jira gobollada Soomaaliland isu beddeleen, heer macaluul xukuumadda uu garweyneenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbi xaakimka kulmiye ku mashquulsan yihiin qabsoomidda doorasho dalka ka dhacda 2017 ayaa haldoorka abwaanada Soomaaliland waxay eedeymo u soo jeediyeen xukuumadda uu garweyneenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa wasiirada, iyadoo ay ku tilmaameen qaar ka dhagaadeegaya shacabka abaaruhu saameeyeen kagana mashquulsan yihiin damacooda gaarka ah iyo doorasho dalka ka qabsoonta. Waa kuwan haldoorka abwaanada oo amuurahaasi ka hadlaya. Qolada wasiirada
dalka waa u dhaartay waa dalkiini waxa jira hawshii la idin dirtay waxa halkan anigu cidna ilaama wadaagtay marka qodobka ana taa ka hadlay warbaad wax badan wax yiri madaxweynaha baa baxaya dig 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 marbar baad isla way soldaari waa way tu goosan dagax kiilo leeg bay afarta gacmood isku yimanaya uu soo galay oo hor caraysan walaal xafiis la tag qoomada u shaqeey qoomadiina matala idinku isu tirisaan kuwa hoosta ku wada talan maxay sameynaya miyaa dhibaatada halka ka bilaabmayn dee suuqa la isku wada gaadaya dee joojiya joojiya joojiyo war dadka yacni dadka dadka u naxariista ilaa baa naxariis leh oo bulshadiina dhowra war annaku idinkaanu dantiina wadnaa annaku idinku annaga dantiyada ma wadnaa ma wadaan namana taqaaniin annagaa tiina wadnee wax laga maqla abaarahaas inkaartiinay ka dhashay dhulkaa la kala sheeganaya nin waliba intuu meel ootay leeya anaa leh anigaa leh socorkayaada tii naga qabsatay maa dhulkaan anigaa leh gobolkan anaa leh halkan hooyadayba u dhalatay annagaa halkan wallahi na reer hebeniman kare jajo waa aragtaan abaarta nagu dhacay markaa la jaato allah ayaa ilaahayow war ilaahay war hay-adow dhasoo har adeer hay-ado mid kale ha noo keenine balaayo kale ha noo keenine waxay yeeshaan toobad keena oo soomaalilayn waa wadaago waxay soomaalilayn ku tahay waa wadaago la wada leeyi hadday gobolta iyo hadday degmata iyo hadday dowladta iyo hadday xisbitay waxba waa la wada leeyay taasaanu anagu naqaana maar kuwii nan ka sheegaya xaafad xaafadda ka dhigayow ee dadka kala kaxaynaya isku dirayow ee dad midaysan iyo ayaa dowlad noqon kara reer dowlad ma noqon karo qoysna dowlad ma noqon karo waxaa ku hadlaysaan afartii magaalada waaweyn ee hindidu inala deganayd baaniyaaldu carabtu inala deganayd ayaa tidhahday annagaaro halkan maanta dalkii waxaa ka dhacay waxay laalaalo ilaahay naga shartiray abaar ismara laynaba ka dhacday ismara horta way ismartayoo dad kala fogaa markay isku soo kaxeen way isdhunkanayaama maanta war dadka halka joogaama dadkan waxaabay leeyihiin magafo aniguna ismaraan ino waxa leeyay dadkii way ismartay abaarta caykaasa sidii loogu gurman lahaa ee loogu hadli lahayn ee looga tashan lahaayo dadka wax loogu qaban lahaa saaka waxaa dhagaysanayay iyadoo ururka dahableydu lix ku bixiyeen war waaheed maxaa loo geli waayo gobonimo loo geli waayeed jalaquti loo geli waayo meelomeeda shiraaq waa loo dhigo loona waayo dadka dadkiina way bakteena way maranayaan ku soo gurayaala wax sabiixa loona waayo ma maad kursi nagu loolaanayn joognaa si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa walaac ballaadhan ka muujisay shacabka ku dhaqan Soomaaliland kuwaasi oo abaaro gaagmareebta ah wakhtigan la daalaa dhacaya xukuumadda talada haysaana xilligan qorshaynayso sidii dalka doorasha uga dhici lahayd axmed saki ibraahim maxamuud kalsan tv magaalada hargeysa daawadayaal waxa inoo soo socda qaar ka mid ah wararkeena dibadda iyo xubinta cayaaraha balse iminka waxaad ku soo dhowaataan warar kale oo dheeraad ah oo wariyaasheena ku sugan gobolada dalka iyo daafaca caalamka aynoo soo kala direen munaasabadani oo ahayd mid xilalka ay ku kala wareegayeen madaxda cusub ee degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Qalaafo iyo ku-xigeenkiisii hore ee maaliyadda Muuse Cabdi Daahiye oo goobta ka hadlay ayaa si ay mas-uuliyadii ku dheehan tahay xilalkaasi ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim iyo weliba ku-xigeenkiisa maaliyadda Qadar Xasan Afraax waxaan soo dhaweynaa maanta gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne mudana محمد احمد ابراهيم فؤاد عدا بدو من سودو و كافيس دغمه البلد وينا و كل شقي دونا و حتى عسنينا دك ريب بلد وينا الدنيا هي هي محمد احمد ابراهيم فؤاد عدا اي ما شقي دونا سدا هي الى شقينا و شقي دونا ما حجينا سودو و هي قد كافيس والله انت انا ان حلكنا قاضي وانا كفر احسن هاي انت ما كان قالدو aan xilkan dowladda qof ka qaadta qofna u soo magacaawday marka awalbaani meeshan qofan kala degay oo dad iga soo horreeyay aan xilkan sii hayay haddana walaalkan qadar ku wareejinaa marka waxaan ku sii daraa intaas oo ballanayn insha allah dukumentigan inuu gudoomiyaha maadaama aan xilkan wareejinayo
نبض الدنيا والدنيا عصب الدنيا وإذا أصلاً أمن ساسط الدنيا. مسؤولين كترسن مامولك قبل كهيران او قبجو كاها مدشا اي حل وراجين تاسي كدعيسي اي امان او جيدي مدح دي هورا اي حل كلاقا قاضي وحاينا بانكا كلاسو دوين او جيديين مسؤولين تعصب روانتي وحان ساقون نمد حفلت اي بكال وراجة هيان تحلكا قدومي اي هورا اي قدومي فقينكي مامولكي مالينا دقمدا اي قدومي فقينكي دقمدا مطبان iyo madaxda loo soo magacaabay xilkaas aan rabno inaan xilka u kala wareejino waxaan leenahay guddoomiyaha cusub dugaasha cusub waa leena soo dhawaada kuwii horena waxaa leenahay dee runtii ninka la yidhaahdo macalinkhalaaf runtii degmadan shaqo badan uu kusoo qabtay waxaynu ballan qaadaynaa raadkii aada reebtay ee wanaaga ahaa insha allahu tacaala inaan kula tala doonaa maamulka cusub inay meeshoodii ka sii wadaan ugu dambeyn guddoomiyaha cusub ee degmada beledweyn maxamed axmed ibraahim iyo ku-xigeenkiisa dhanka maaliyadda qadar xasan afrax iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada matabaan ducaale aadan cali oo warka qaatay ayaa dhammaantood si isku mid u ballan qaaday in shacabka mas-uuliyadda loogu dhiibay ay cadaalad ku hogaamin doonaanna marka wax badan oo looga dayda ayaa mataqaanaa asmudan yahay inaan shaqadaas hore usii wadnana oo ilaa maaragta xag annagana waa ballanqaadayna insha allah intii tabartayna kusoo dhawaado shaqo wanaagsan inaan dalka iyo dadka aan u shaqeyno oo si cadaalad ugu shaqeyno ayaa mataqaanaan ilaahay kabaryina waana ku shaqeynana insha allah fiik adigoo maasan guddoomiye intaada ka bixin mas-uul walba oo xil soomaaliya ka qabto markii qaab noocan oo kalenta ah loo doorto xilka lagu wareejiyo ballanqaadyo ayuu sameeyaa qaar way ka dhabeeyaan oo sidii ay u ballanqaadeen ayay u fuliyaan qaarna ma ka dhabeeyaan maxaa kaa qornaa maanta oo aad jeceshahay inaad horta inaad ka ballanqaado oo shacabka aan u gudbinaa waxaad aniga aan ballanqaada waxay tahay qof kasta wuxuu awood leeyahay inuu ballanqaadi karaa aniga waxaan inaan qaadan rabaa waddada cadaaladda aan inaan ku tilaabsadaan rabaa oo mahadsan yahay sida sharafta iyo karaamada leh ee maamul sheegaa guddoomiye muuse oo gudihiisa maamul sheegaa ayuu wareejiyey sidoo kale aad waxaan u mahadcelinahay guddoomiye horeeta ee lasoo shaqeeyay maamulaha fog annagana waxaan leenahay maanta xilkan loo dhiibay qoladii idmata allah naga dhigo ummaddeena allah kanfo si kastaba ha noqotee munaasabaddan xilalka ay ku kala wareegayeen madaxdani ayaa ku soo beegmaysa xilli shalay gidankii dambe wareegta ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle lagu magacaabay madax cusub oo ay yeelanayaan degmooyinka Beledweyn iyo weliba Matabaan waxaase Xuseen Mudane guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Matabaan ee xilka laga qaaday Sheikh Doon Faarax Waare uusan ku sugnayn munaasabadda xil wareejinta ay ka dhacaysay Maxamed Ibraahim Siyaad Kalsan TV Beledweyne guddiga ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Haween ayaa waxay wacad ku mareen haddii xukuumadda Soomaaliland wax ka qaban weyso sicir bararka dhanka doolarka inay shaqo joojin sameyn doonaan warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cumar Daariq guddiga ganacsatada suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen xaaladda waqtigan Soomaaliland uu ka marayo sixir bararka iyo weliba sarifka lacagta doolarka uu halkii ugu sarreysay gaadhay waxaanay guddidani fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaana sheegeen in haddii aan si degdega wax looga qabanin kor u kaca lacagta doolarka aanay wixii hadda ka dambeeya isticmaali doonin lacagta shilinka Soomaaliland oo ay sheegeen in qiimaheedu hoos u dhacay ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida bacadyaasha magaalada Hargeysa isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi waxaanu maanta halkan iskugu nimi inaanu dareenkayaga ka muujino mushkiladda koowaad ee haysata waxa weeye mandaqadii danyar loo oran jiray oo ay dawladdu ilowday qofkii ku shaqaysan jiray lacag $500 oo dollar ama $250 maanta gacantiisa waxa ku jira $100 ama $200 waxa meesha ka baxay jiritaankii lacagta shilinka Soomaaliland waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay madaxweyne wixii aanu ku igmanay
waxaan u ahaa jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland mu ahayn dhaawaca jamhuuriyadda Soomaaliland jiritaanka Soomaaliland ayaa lagu weygmanay waxaa na soo gaaray dhaawac aad iyo aad iyo aad u culus oo xagga dhaqaalaha oo xagga shilinka Soomaaliland oo xagga madaxda danyarta oo xagga hooyada cadceedda fadhida oo xagga hooyada ilmaha jaamacadda kaga soo saarta silica iyo milixda waxaanu ku leenahay madaxweyne maalintii aanu ku weygmanay waxaa noo shaqayn jiray kontonka shilin waxaa noo shaqayn jiray boqolka shilin waxaa noo shaqayn jiray shanta boqol ee shilin waxaa noo shaqayn jiray kunka shilin maanta waxaa gacanteeda ku sii jira kunkii shilin iyo shantii kun ee shilin waa xagga jiritaanka lacagta Soomaaliland waxaa maanta na haysta kiradii oo doolara caafimaadkii oo doolara laydhkii oo doolara waxbarashadii oo doolara waxaa ay noqotay Soomaaliland gobol Maraykanka ka mid ah waxaa meesha ka baxay Soomaalilandii aynu u halgamaynay ee jiritaankeeda aynu sare u qaadinay waxaanu leenahay madaxweyne waa inaad lagu siisaa saddex ise jawaab degdega oo inay Soomaaliland Soomaaliland tahay iyo inay gobol Maraykanka aad tahay waa inaad noo sheegtaa waxaa labaad aynu madaxweyne ku leenahay waxaad la aqratay dadkaaga iyo dalkaaga waxaad ka aqratay waxaad u qaban karto waxaad adigu u qaban karto awood u leedahay ka aqratay waxaanu ku leenahay madaxweyne ha aqran dalkaaga dadkaagana aqran dadkaaga aqranoo madaxweyne waxaad hoos u eegtaa shilinka Soomaaliland ayuu ku xidhiyay jiritaanka Soomaaliland kuna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida tan kaga hadlaynaa oo waxa weeye dadkii dadkeena codkooda aan la maqli jirin waxaa mar labaad isku kaaga soo saaray waa xanuunkii maalintii hore aanu ka damqanay oo ilaa maalinka maanta wax jawaab aanu helin waxaanu dhagahayaga ku maqalaa oo aanu warbaahinta ka maqalaa iyadoo madaxdii aanu igmanay ay leeyihiin wax abaari dalka kama jiraan waxaanu leenahay abaar ayaa ka jirta dadkii way madheen markay xoolihii madheen ee miyada iyo magaalada oo xoolihii ay ku madheen waxaa bilaabmay inay dadkii dhintaan oo dhimashay dadka ayaa bilaabantay waxaa kaloo sheegayaa haddii ay noqoto roob ku daay danyarta cashuurta laga qaada haddii ay dawladda roob ku daay noqotay oo guryahoodii ay barwaaqaysay oo aanay dareemahayn abaarta iyo kulaylka iyo dhibaatada waddanka ka taagan taasi waxay noqonaysaa mid aan damiir darra ah oo mas-uuliyad darra ah oo maanta ummadda reer Soomaaliland markii ereyga ay maqashay qof walba bartiisa uu ku damqaday ta doolarkan ka hadlaya ta doolarka waxa weeyaan dawladdu doolarka iyada horkacaysa dawladdu doolarka iyada hoggaaminaysa waxaa noo cadaynaysa dawladdu inay doolarka horkacayso iyo dawladdu inay doolarka hoggaaminayso waagii baryada lacag baa la keenaya maaliyaddu lacag bay keenaysaa lacagtii ay keentay in iyadu ay sheer la leeday iyo in danteeda ayuunbay siinaysaa dhalay caruurtan farantii buu joogaa waxaanu qaadanaa lix boqol oo leena waxaanu sheegayaa madaxweynaha maxamed axmed maxamed maxamuud siilaayo inuu nooga dhigo shanta boqol ee laanta shan boqol oo doolar inuu nooga dhigo maxamed cumar cabdilaahi maxamed daariq kalsan t v magaalada hargeysa daawadayaal waxa ay noo soo socdo qaar ka mid ah wararkeenna dibadda iyo xubintii cayaaraha balse iminka waxaad ku soo dhowaataan warar kale oo dheeraad ah oo wariyaasheenna ku sugan gobollada dalka iyo daafaa caalamka ay noo soo kala direen xildhibaan xasan cali dhuux oo ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa deeq raashin ah oo ka timid maamulka galmudug soo gaarsiiyey qaar ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaana hoos yimaada magaalada caabud waaqi waqooyiga gobolka galgaduud deeqdan oo ahayd shan boqol oo kiisho isugu jirta bur iyo sonkor ayaa loo qaybshay qaar ka mid a dadka ay abaartu saameysay ee deegaana hoos yimaada magaalada caabud waaqi xildhibaan xasan cali dhuux oo ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa maamulka degmada caabud waa ku wareejiyey raashinkan si dadka baahan ee abaaruhu ay saameeyeen loo gaarsiiyo raashinkan hortaaganahay ah inaan micnihii aan ku wareejinayo guddoomiyaha degmada maamulkiisa iyadoo raashinkaasi uusan ahayn raashinkii loogu talagalay deegaanka uusan dhammayn sidaa daraaddeed waxaan doonayaa abaaraha ma aha raashin keliya waxaa loo baahan yahay baad iyo biyo intay waa loo baahan yahay caafimaad guddoomiyaha degmada caabud waaq mahad cumar cilmi ayaa sheegay in deegaanka waqooyiga gobolka galgaduud raashinkii loogu talagalay ahayd koob iyo toban kun oo kiish loogana fadhiyo xildhibaanada deegaanka raashinka dhiman ee haatan markaasi aan weli soo gaarin deegaanka lix bilood ka hor aan u fadhinay inaan helo koob iyo toban kun oo kiish ahayd oo bariis iyo sonkor iyo bur iyo saliid iyo agabyadii kale baa lahayd ay tahay waa haddana soo gaaray shan boqol oo kiish sonkor iyo bur ah oo aan saliid la socon oo aan bariis la socon waxaana dareemaynaa wixii kaloo aan xaqa u lahayn
إن أي جدال تيران والله لا هري فأنا وحنا وكسبينا اللي بعنا ده يجمعنا كسبينا أنت أكيد يا حليبان حسن علي اللوح وحه وبغضي قاركم إذا ديجنا ده دت كارشين كل جرسي أبارت ويسامي سي إلهي بان الطبرين أمر بور رسول إلهي سبحانه وتعالى نخل خي إن أنا خصوصاً أنا واحد جدا كيف أحيا أما أبارة هاي دراكنا هاي كتيرين أنا دراكت ذي الله كبسر إنه فأنا دون إنه إن دي كان كيه يدر كيه يدوات ذا هاي ستو إن أنا لوبو ذا إنه أركم إذا تذكر راشين كان لقارسيي أو مركو هوري كم هاد عشي راشين كان أيات المامي إن حل بان نظر كلاي دي كان كيعيد كالصو أوودة أي كسو جيان قرقار كا إنتان كبضان إسلامر كانا أي وفر ليان إن ديگان ندا أباروها إساميين أي كقيب قاتان قرمت كالله في دينا يو كوب يوترون كل أو كيش أياه قد مدع عوضر لهي رحانا قسو قادر تسان بقول إنتا وحانو قيسين يا عالم كا يدد كدل مدقلو كدولي نار راشكنا يو أما بقول ميلود مثل الله ديكو ميل دم ما ينبرنو يميت كتيرين منو هنو يميت وهذه على يراد الصومالية تامولا دميشة وترك كتيرة أما هير تجان هم نقطو أما هير بابو كوالي هم نقطو وحنو عصرا إنا إنتك على السكر عالمو قيبين تراشين كان وحكا قيب قاتي مامول كدقمة يسيدو كلت قدومياشا حافظها دقموين كمجالة عبد واق بشير يوسف نظارة تيفيغا عالميغا كالسان وقويغا قبل كيغل قدود مغالا دا عبود واق كهذا كوباد دا عكتا قبل كباري او شالي عياريه كادا عي قروي قول كسوهي سيها ايه وحا لغسو داويهي مغالا دا بوساسو واركان وحا مغالا بوساسو نوغسو دريوريهن حسن هيكل kooxda kubadda cagta ee Boosaaso oo shalay gool ka soo hoysay ciyaartii ay la yeesheen kooxda kubadda cagta ee Komsed Galkacay oo garowga ka dhacday ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari kooxda ayaa maamulka degmada iyo kan gobolka waxay sheegeen inaysan ka helin wax taageero ah iyo sidoo kale dhiirigelinba si la mid ah taageerooyinka ay u helaan kooxaha kale ee dhigooda ah oo ay ka helaan maamulada degmooyinka iyo sidoo kale gobolada dalka hadaba ciyaartoyda oo maanta duleedka magaalada Boosaaso ay ugu hortageen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qaar ka mid ah xilibanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa waxa hadaladoodii ka mid ah alxamdulillaah rabbil aalameen maanta waxaan halkan u joognaa soo dhaweyn ay noo fidiyeen dhammaan taageerayaasha kooxda iyo madax ka socota degmada Boosaaso xilibaan maxamed uu ka mid yahay الحمد لله رب العالمين وحنا يارني مال نمدي شلي طول عهد يا ريف فرتان كاي هريال كبنتلان وحنا لهين عيار تلبات وانا نقول سنة الحمد لله لبي هالبانو كبرني وحنا كبرنا كوحدكم سيد قال كايو كوب كنت أو كبر لارني هاي يا ريف سوا سوا دارك بوساسو وانا لوجو ما عندنا إن شاء الله أنا ونوان بحدونا مرة كله الحمد لله رب العالمين waxaan kala rabaa inaan janiska naga faa'iideysto maadaama uu nala joogo xildhibaan waxaan ku raadayaa golaha deegaanka annagoo magaci degmada ku ciyaareyna oo maxaan ku raadayaa degmada magaceedii xambaarsan oo sidaad u jeedaan guulo isdaba joogana diyaar u ah inaan soo helno furitaankana guul ku furanay haddana aanan ka haysan wax taakulaad iyo wax taageero ah anka xataa waxaan ku raadayaa dhiirigelin waxaan ku raadayaa beeriya halka kooxaha kalena si toos ah loo barbar joogay sida kooxda garowe si toos ah u ciyaareysa degmada maxaan ku raadayay garowe mataleysa oo si joogto ah looga warhayo kooxaha kale oo wax weeyaan maxaan ku raadayay nukliyaasha khaaska ah leeyihiin kooxdan iyadu iskeed isku abaabushay wax taageero ah kama aanu hayno degmada iyo maxaan ku raadayay mas'uuliyiinta maxaan ku raadayay ganacsatada magaalada Boosaaso waxaanu baaq wajahnayna halkan in ay si toos ah u gacan qabtaan ciyaartooda maxaan ku raadayaa Boosaaso team dhiirigelinna ay la dhinac istaagaan intaas aan kaga baxay alxamdulillah baadal salaam
waxaan halka ku soo dhaweeyaynaa kooxda boosaaso tiim. Waan ognahay inay yihiin koox firfircoon, matali kadhana gobolkooda Bari. Sidaan ognahay, waxaan ognahay inay soo cayaareen, la soo cayaareen gobolka Mudug shalay maalinnimadii koox ka socotay. Insha allah inay soo guulaysteenna waa la soconaa. Waxaan u rajeynaynaa guul daba dheeraata. Waxaan u taagannahay dhinacooda, waana la shaqaynaynaa si joogto ah. Mar labaad, saaxiibkay hadal buu ii dhiibay, taageeradeeda waa aan la ku tusin, joogta ayay ahayd. Maamul baana leedihiin oo kooxda kubadda cagta gobolka Bari waxay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Iyadaanu leenahay wada shaqayn joogta ah annaga iyo insha allah golaha ee deegaanka ilaa iyo heer maayar dhammaantayana waxaanu hadir idinku soo dhaweynaa gacmo furan. Degmadiinni insha allah baad ku soo dhawaanaysaan, wixii xoogaa gaamgalana dee waa hagaajin doonaa, waxaanu nahay diyaar. Raxiim, halkan waxaan uga mahadcelinayaa mahadcelin iyo kelmad baan rabaa inaan ka qayb qaato oo ku hadlayo magaca ciyaartooyda kooxda Boosaaso FC. waxaan mar koowaad uga mahadcelinayaa dhalinyaradii soo abaabushay soo dhaweyntan quruxda badan oo qiimada badan aad baan uga helnay dhammaan haddaan nahay ciyaartooyda. Waxaan uga mahadcelinayaa alakin cawl jaamac, siciid jaamac, xasan iyo dhammaan dhalinyaradii degan xaafadda laanta hawada, xaafadda OTB, qofa si u yaqaano oo soo abaabulay soo dhaweyntan quruxda badan. Aad baan uga mahadcelinayaa dhammaantood soo dhaweyntan qiirada la noo sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto Boosaaso FC waxaa iska leh shaksiyaad dhalinyaro is-abaabusha wey. Soo dhaweyntan quruxda badan ee dadweyne waa arkaysaan waxa noo sameeyey waa dhalinyaro, maaha dowlad nooma samayn, maaha maamul nooma samayn, maaha ganacsato nooma samayn, waa dhalinyaro iskood waxay soo abaabushay si ay uga horjoogsadaan tahriib waxyaalaha xun. Waxaan ka codsanayaa maamulka degmada Boosaaso iyo maamulka gobolka Bariba inay ka qayb qaataan iswariska si dhalinyaradu ay waxyaalaha xunxun ay uga jeesadaan. Fadlan kooxaha nala midka oo magacyada magaalooyinka wata sida Qardho City waxaa qayb libax la ka qaadanayaa duqooda degmada guddoomiyahooda gobolka. Garowe City waxaa iyagoo dhan maamulaya duqa magaalada oo wax walba u qabanaya. Anaga intaasaan la'nahay, waxaan ka codsanayaa halkan cas uga jeedinayaa maamulka degmada, golihiisa deegaanka, gaar ahaan xildhibaankan hadda nala joogo oo ah arrimaha bulshada, inay arrinteeda si gaara u fiiriyaan. Horyaalku wuu dheer yahay wuuna sii soconayaa. Aad baan u mahadsantihiin saxaafadda barnaamijka iyaguna ka soo qayb galay. Horyaalka kubadda cagta ee Puntland oo dhowaan Garowe ka furmay ayaa si habsami leh uga socda magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso. daawadayaal, waxa inoo soo socda qaar ka mid ah wararkeena dibadda iyo xubinta cayaaraha, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan warar kale oo dheeraada oo wariyaasheena ku sugan gobollada dalka iyo daafaca caalamka ay noo soo kala direen. shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabteen hoteelka Soo oo qaasani ka soo jeeda beelaha Muusafiin ayaa ah mid ay kaga hadlayeen duudan guuda oo ku yaala bartamaha magaalada Buurama, islamarkaasina ah bushrada leyrka ee magaalada Buurama. Rukani oo in ka badan 60 sano uu gacanta ku hayay injineer Biriir oo ka mid ah muwaadiniinta ka soo jeeda Buurama ayaa waxa ay sheegeen in horey looga iibiyey dhulkani ganacsada Yaasiin Xaaji Abiib Xaaji Dabagees oo ka mid ah ganacsatada gobollada galbeedka Soomaaliland. haddaba uqaashani oo fariimo kala duwan u dirahaya xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusayso arrintani ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa shirkan jaraa'id ee maanta halkan u fadhino. Ujeeddada aan shirkan iskugu nimidnay waxa weeye meeshii warshadda layrka Buurama oo oday reerkayaga ah aw in 50 sano ka badan aw mas-uulka ahaa ilaa haddana uu mas-uul ka yahay, ayaa waxaa soo baxday in nin la yidhaahdo Yaasiin Abiib Dabagees oo Mareykanka degani uu bixiyey lacag ilaa $30,000 oo meesha in ay dowladdu ka iibiso uu rabay lacag. Annagu haddaanu nahay dadka beesha Muusafiin, waxaan u sheegaynaa dowladda iyo dadweynaha degmada Buurama iyo Soomaalilandba, meesha mar haddii nalaga joojiyey in nalagu wareejiyo cidda kale meelo kala martaanu meel annagay gacantayada ku jirtaa, mana iibsana cid laga iibin karaana ma jirto. Ilaahay bini'aadmiga ciyaar ciyaar uma abuurin, xaq inuu ku kala socdo, xeer inuu ku kala socdo, Ilaahay ugu talagalay una abuuray. meesha aan ka hadlayno ee Buurama ku taalla
كنتو سنوات نكا إيب كلاك تلقى قادة إن هذير كي دحف ديئي كبودان كنتو سنو دن قود با انتاسان هاينا ميل كلام حسين اينا جوغ ليجري دن تي قود دولادو هده وحيسان ايسو واسيده ده هده نو حيسان اين إن لدول قليا نكالي ماها سيدا وصولي صدح سنة كهر أياب نكا ياسين عبيب عبد الله محمود تبقيس أمريكا كتقبها لقي إيبي دولة داكا إيبي سكا حراشتا حق بينا ولا لاي لعاكتنا وعلى غرش باي إلا قوري جو كلاتا ولورد ما يسرون وغرها روحا يعني دقن وبيا لسوي أنا شركان جلائد وحنا قبرنين أنا واحد لقي قبرنين كي أهريا لقوش دا نكا إينا دبق عبيب دبق ياسين عبيب دبقيس إن مدعا بالعاكتا الله يو لقنا يبشي ماشا ما دامت الدولة دي مسؤولية ده ده هاي ساي هرجوك ستيو بعد حوينا كحيقو هرجوك ستيو عبد الرحمن سيلوي مرة ده سدات هاي إم كده إن إساقي ولا جيب شو واحد هدي الدولة ده دن جود جود ده ستنا ده أول بكانوا بقى هيوك عن تكو هاي يجي لقونه وجا شهر ملي يلا نشهر لما دول فرا ده أنا وحلا أنا هاي ما دام أنا نكاب مصر كه ما أنت أبي ياسين ده بجيس ياسين أبي ده بجيس وبرئيه كجوجا لقي يبشي ماشاء أمور كي جناه يعني عدي سكر دولجليني تيم داي تواحلا عدي كل دولة دو مسؤولية ديتي أنا لوك عاد الإسكوري ما دانا وادم بي قف كي واحلا جا قاعدين سيس واحلا بس إني دم تي جودو تعلم مياني دانا هوسا واحلا أنا هوسا سي ديسي ده دي ماشي ده الله ديكو دولة دو ده نبت جليه دانا هاي لالس وايوم بعد عدي لبنا شخص اللي بل قانتر وده جليه لا بس أبسوه لي بس علاب دل دمده كرت ما هو بقادي كرت ماشي نوع على رصيدي هوري دين أنك العتي سلوا هي شرعي كجوجي أيه كجوج سدي هو حي عبد الرحمن ده بيه سيلوري إنه هو شاسي دم جود لا يسكر على حد الدولة دم ما حد الدولة ثاني مكان مقلة الناس روح ماشي يلما محمد عبد الله دبشت كرسن تي في magala dabuurama assalamu alaykum kulanti waan daawada ku soo dhawaaday xubinta ciyaaraha ee warka kalsan tv oo idin kaga imaanay studio ku leeyahay magaalada nairobi magacaygu waa ilyas abdul qadir jumaali leesla fole qodobada aad ku daawan doontaana waxa kamida cristiano ronaldo marka loo calaamay masaarii ciyaarahaanka ugu wanaagsan dunida kubada cagta fifa men's player of 2016 is cristiano ronaldo weeriyanka nadiga Real Madrid iyo xulka qaranka Portugiiska Cristiano Ronaldo ayaa markale hantay abaalmarinta xiddiga ugu fiican dunida kubada cagta sanadii tagtay 2016ka Ronaldo ayaa kaga guuleystay abaalmarinta xiddiga sida weyn u xafiltamaan Lionel Messi iyo waliba Antonio Griezmann waxaana markale kaga saaray maray codadkii la bixiyay sanadana lagu gudoonsiiyay biladii ugu qaalisnayd kubada cagta dhanka raga kuwii sadan sanad jirkan ayaa lagu abaalmariyay waxqabadkiisii sanadkii tagay oo si weyn uga soo dhex muuqday masraxa kubada cagta dunida isagoo goola wax ku ool la gaaray xulka qarankiisa Portugal iyo waliba kooxda uu ciyaaray Real Madrid kadib markii lagu doonsiiyay Ronaldo biladii ayuu ka warbixiyay dareenkiisa waxaana markale carabka ku dhuftay in sanadka 2016ka oo shakhsi ahaantiisa uu yahay mid u leh xusuus gaar ah maadaama uu hantay abaalmarinadii ugu badnaa waayay ciyaareed waxaan la xaqiri karin waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo asxaabteyda kooxda Real Madrid iyo macallinkayga waad ku mahadsantiin wax walba aad ii qabteen waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ehelkayga iyo saaxiibadeeda iyo waliba shaqaaleyga oo kaga mahadcelinaya taageeradii sanadka 2016ka tani waa mid aan la ilaawi karin mana ilaawi doono waligay sanadka 2016ka aad baan u faraxsanahay dhabaan ayuu yiri Ronaldo isla xafladan ka dhacday xarunta FIFA ee Zurich ayaa lagu bixinayaa abaalmarino kale oo qaali ah tababarihi ugu wanaagsanaa 2016ka ayaa loo calaamay masaaray macallinka dhalinyarada reer England ee Leicester City Claudio Ranieri iyadoo sidoo kale ciyaarahankii dhaliyay goolkii ugu quruxda badnaa lagu abaalmariyay wiilka reer Malaysia ee Mohamed Faiz Subri halka dhanka hablaha abaalmarinta lagu doonsiiyay gabadha reer Mareykan ee Kadi Lloyd oo noqotay gabadhii ugu fiicnayd hablaha ciyaaraha kubadda cagta si kasta xidiga adduunka Ronaldo ayay u tahay farxad gaar ah tani maadaama uu urursaday biladii ugu badnaa ugu noqalisanaa dhanka kubadda cagta sanadka 2016ka liiska iskuwaadka wareega afraada tartanka FA Cup-ka waddanka Ingiriiska oo la soo saaray xiriirka FA ee Ingiriiska ayaa soo saaray liiska iyo shaxda kooxaha isku aadi doona kulamada tartanka koobka FA Cup-ka wareega afraad
inkastoo kulamadii la ciyaaray dhawaan ee qaarkood qasab noqotay in ay mar kale isku arkaan kooxihii ku soo heshiiyey barbaraha haddana waxaa la sii diyaariyey liiska iyo sida ay koox walba ay ugu tartami lahayd koobkan kooxaha waaweyn ee iyagu ka qayb galaya tartankan ayaa qaarkood nasiib u yeesheen in ay ku cayaaraan garoomadooda halka qaar kalena ay marti u noqon doonaan maadaama kulamada la ciyaaro koobkan inta badan yahay kulan qura balse haddii ay barbaro ku idlaato ay cayaari doonaan kulan dheeri ah manchester united ayaa nasiib ku saaciday in ay garoonkooda old trafford kula ciyaaraan kooxda wigan sidoo kale chelsea ayaa nasiib u yeelatay mar kale in ay garoonkooda kula ciyaarto kulan naadiga brentford balse manchester city iyo arsenal ayaan ku ciyaari doonin garoomadooda sidoo kale arsenal ayaa afka u geli doonta labada kooxood norwich amaba southampton tiisoo adkaata liverpool oo kulankii hore barbaro la gashay blymouth ayaa haddii ay soo adkaato waxa ay soo dhoweyn doontaa kooxda wolves xidigaha barcelona oon xalay ka qayb gelin xafladda zerok xili lionel messi oo ka mid ah musharixiintii xidiga adduunka u sharaxnay inkastoo weeraryahanka xulka qaranka argentina iyo naadiga barcelona lionel messi oo ka mid ah saddexdii musharax ee isugu soo hartay abaalmarinta xidiga adduunka haddana waxaa xusid mudan in xafladii xalay ka dhacday xarunta xiriirka fifa ee zerok aanu ka soo muuqan barcelona ayaa goor sii horeysaba sheegtay in ayan ciyaartooyada usoo diri doonin xafladan inkastoo uu kasoo qayb galay madaxweynaha kooxdan oo ay weheliyaan xubno matalaya kooxahaantooda waxaa lasoo saaray 11 ciyaaryahan ee ugu wanaagsan dunida sannadii tagtay waxaana baarka uga soo dhex muuqday saddex ka mid a xidigaheeda oo kale ahaa gerard pique andres iniesta iyo weliba louis suarez si kastaba baarka ayaa ku adkaysatay in aysan soo xaadirin ciyaaryahanadeeda kooxda waxaana ay ku andacoodeen in ay xoogga saarayaan kulanka ay la ballansan yihiin maalinimada arbacada ah kooxda atletico bilbao waxaana arrinkan si weyn uga xumaaday qaar ka mid a xidigihii dunida soo maray sida diego armando maradona iyo roberto carlos maradona ayaa sheegay in uu ka niyad jabay maqnaanshiyaha messi ee xafladii xalay isagoo intaa ku daray in koox ahaan barcelona ku qaldanayd go-aankaasi muuqaal yar oo uu soo diray kabtanka nadiga andres iniesta ayaa lagu muujiyey cudurdaar in aysan kasoo qaybgeli karin xafladda si kastaba fifa ayaa u aqoonsatay xidigii ugu wanaagsanaa dunida kubadda cagta xidiga real madrid cristiano ronaldo gebi ahaana daawadeyaal waxaan inta kusoo gabagabeynayaa xubintii ciyaaraha ee warka kalsan t v oo idinkaga imaanaya studio uu ku leeyahay magaalada nairobi isla markaana halkan idinkaga daadihinaya anigoo eliyas cabdiqaadir jimcaal iyo isla foole tan iyo intaan xubin midana mida dib uu kulmi doono waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo amaan alla kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kastiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan haddii aad kululaato hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaane wixii kulan wanaagsan qaar baa kuhanaye ha ka soomin dhegayste dadku waa kalamaane intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhowaada xubintii kalamaan war ii warama ii warama raggu muxuu sheega maanta war waa nabada ii waran war anisiin warame anigo siin warame waana noogana anisiin warame warnamiyaw geega si anaan dareeray madaxtooyiseedii madaxtooyi gabalkani leeseedii xilibaani meelika shiraayan widay la musharax ee musharax ee wali shiraayan katabi haddana hutel airborka agdiis ee waseedii xilibaanadii haddana musharax kale haddana kale shiraayan arigii aanan hataa arigii leed waana meelyaahkonagii gabal jiira ee yoona baraaka walyaabla qurux badan ka dhisan iyo haddana ka birami haddana xilibaanadiya may kale shiraayan haddana lang oo musharaha ee kalega ha ku tabi haddana meelo degidku antee madyara kooyi sarto antee oo kooyi diigka waraaban ka birimi haddana haddana ma argay haani xilibaanadii naaftiyo musharaha kale meelo kale shiraayan walaana goradaay deeg walka bedelan a kooyi war ino koo lagu raadan koona la gadeeyan koona la asheeyan hordhaanka ogaay ana han dhoogee badan ama silibaanada badan quraayi gadii ashi wala iskale tabi wala iskale sahuurdo haay widay war maxaad kula yaabay nimanka den badan ay ku soo baxeen warniyow sooma mal deerne sahuurtaas sheega sabameed waraade musharax maahana madaxweynihii baa xilkiisii laga qaada madaxweynihii galmudug baarlamaankii galmudug markii gurigii laga cirshay garaash waa kuwii ku shiray mawshin bay madaxweynaha ka keeneen cod bay u qaadeen kaaga darena gurigii iyagoo fadhiya ayaa ciidan la dulgeeya ciidankii qorya ku haya ayay yidhaaheen xilki baa ka qaadna madaxweynaha oo madaxweyne guuleedna waa hadla wuxuu yidhi baarlamaanka xilka iga qaaday ma wa jiraan baarlamaankiiga fasaxu ku maqan yihiin oo fasaxaan ku ogaa
wuxuu yiri ciyaalka xaafada oo foodo wadana xilliga ma qaadi karaan guddoomiyahoodina waa la wax sidoo kale wuxuu yiri madaxweynaha la qabaa oo meesha anaga waaweynka ka ah cid baarlamaan oo shatana ma jirto baarlamaankii xilka ka qaadana waa la wax sidoo kale waxay yidhahaan shalay anagaa dooranay maantana anagaa diidnay oo sidaas baa xilka uga qaadna marka waxaan la yaabanaha oo xasan xilligaana kale soo ordaaya ayuu cadaada tagi jiray dal waxaa ku dhacay mase xoogaa farataataag baa jira wardada mayn dhagaaga waaye reed iyo kursiga malgafa leeday ley idlaya waa diide war ahlusunna waljamaaca dowlada isku bedesho koox waa ka tag waxayna dhaheen baarlamaanaan samayna guddoomiyahna waa u yaalnay maanta kadibna waxay dhaheen waxaan nahay dowladda bariga dhexe war nimanku gobollada dhexeen ku ogeyna waanu bariga dhexe u gudbeen warya dogon yaw haanhaani bongolin duma jira meegaasina ka dhahayaana war adana waa ku mashquulin siyaasaddan waa la isku fahmay suud iyo surwaal baa la wada xirtay timir iyo cambuulna waa laga tegay diyaag iyo kaluunna waa la cunaa xalay intaan ugaas arkaayay ugaaskii ugu fiicnaay ayaa la magacaabay hadda magaciisana ma taqaanaan aan idiin sheege waxaa la yidhaahdaa ugaas khamiis baa la yidhaha ugaas khamiis kismaayena waa lagu caleema saaray war kismaaye kistaabaa maqli jira maxaa ugaaskii halkaas war saaxiib ugaasku kis dhiibi maayo kis laaluushna laguma caleema saarin hadda caanahana bilaash bilaash looguma daaday waryaa waxba moogidiin ninka lama caleema saarina waa la tume oo macnaheeda waa la garaacay taliyaha booliska degmada maxaa suun ahaa waxaana garaacay ciidan kale oo booliisa taliyaha degmada baladweyne ee booliska ayaana ii yeera u yidhi markaan ku soo dhawaahay buu yidhi afar la ii ballamiy baa iga hortimi dhegahaynaga garaaceen buu yidhi kadib markii araadiyay buu yidhi wuxuu inaysnad ahayn baan ogaaday buu yidhi igaraacay sababtaa wuxuu yidhi miriqoodaan arkay ninku filmaanta u filsaa malaa waxa u yimi suxuunta duushay ahayan waraadana waranka iyo orgida la tumaaye boolis laba tumo baajaa igu taal oo birley ma geynin minaadan booyin booliisow waryaha war mahaysaan xisbidii mucaaradka ee somaliland waa shireen waxayna yidhaahdeen abaar xumaa dalka ka jirtee doorashada dib ha loo dhigo niman dalkooda unaxaya waa dadkaas kuwaanoo kale maaha laakiin waryaha cunuxuna waaran baa tahaye safiirkii soomaaliland u qaabilsanaa faafinta warkooda aawo mase saakaas waxba la toosta adiga waryaha safiirka duxeera ku maqan yahay nimanka miyaan lama tali karin miyaan loo amusnaanaya waryaha dadka isku dirkooda ka shaqaysaaye safiirada iyo dad kale ka dhex baxniyo allaan ku dhaartay haddaad warka sii wadaan sida qowdhan waan aroonahaya haddii kale warkan iga joojiya waryaa war iga jooji waryaa halka warka ka daawanaysaan waa Kalsan TV studios magaalada Muqdisho iminkan akhbaaraadka dibadda dowladda Pakistan ayaa waxa ay sheegtay inay tijaabisay gantaalka ridada dheer oo qaadi kara madaxa hubka nukleerka militariga dalkaasi Pakistan ayaa waxa ay shaaciyay in si guul ah ay ku dhamaatay tijaabada gantaalahooda ugu horeeya ee ridada dheer oo badda hoosteeda laga rido gantaalkan lagu magacaabo Babur 3 oo gaari kara ilaa 150 kilometir ayaa qaadi kara madaxyada hubka nukleerka sida uu xaqiijiyeen u hadlay wakaaladda wararka ee AFP dadka arimaha amniga falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in talaabadan ay sare u qaadi karto khilaaf soo kala dhex gala wadamada Hindiya iyo Pakistan oo muddooyinkii dambe isku haystay dhanka hubka nukleerka ah warki waad ka daawanaysaan Kalsan TV studios magaalada Muqdisho daawadayaal xilligan waa naga intaa intaan warkan warka xigan ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh